قدوميها كوميشن كدروشوين كسومال لان عبد الرشيد ريا راعيا وحاو ماتا كدواقي هلي غاي بلامسو كارقيبين تاعد بحياشة زومال لان قدومية عبد الرشيد وحاو شيغ ان كارقيبين تو اكوب يطبان كبشان كبلابي دون تو صدح دو قبل يسول سناك يساحل يسوغو قدوميو اريما سيكال لينا وحاذا الذي سي كمدها سيدا اي بلشادو كور هايسو وحا بلاب مايا بشا صدحات كوب يطبان كيدا كار قيبنتي اينو ديوانجلينتا دادكي لوسو سمي ديوانجلينتا ايا كاردكو دي لقيبن دونا وحن مركا شعبك جمهورية دي سومال لانو شيغينا ان اي كبلاب مدون تبشا كوبية توان كيدا صدح دا قبولة استكاكا واه ساحل صول يا سناك صدح دا قبول تقدير مرودي تشيح ايا اوض الله waxay insha Allah ku xigi doonaan iyagana waqtigooda dubaanu ka soo sheegi doonaa marka goboladaas iyo hawshaas ay soo gabagabowdo halkan waxaan doonayaa inaan saaka la wadaago guud ahaan in kaar qaybinta dalka ka bilaabmayso saddexda gobol ee saaxil iyo sool iyo sanaagna ugu horeyn doonaan waxaan halka kala dardaarmayaa dhalinyarada firfircoon ee runtii mutaalimiinta aqoonta iyo kartidaba leh ee muddadii komishanka uu hawshan ku soo jiray la soo shaqeynayay waxaan saaka kula dardaarmayaa wixii aynu ka soo shaqeynaynay saddexda bilood iyo muddada ka badan midheedii ayaa maanta u qalab qaadanaysaan kaararkii baa bixinaysaan waxa aan filayaa de shuruucdana waa ka dhirigsantiin oo sharci baa ka yaala qof walba in kaarkiisa isaga oo kaliya la siiyo waxaan idin xusuusinayaa dalkiinnii iyo dadkiinnii baa u shaqeynaysaan dhalinyaraa tihiin dhaar baa laydin mariyey komishanka iyo qaranka iyo dhammaan idinkaa laydin aaminay laydin dul saaran yahay hantidii qaranka ugu muhiimsanayd weeye ayo waxaa gacanta ku haysaan waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa idinku dardaaraynaa in sida sharcigu yahay ee laydinku tababaray ee wax laydin baray aydan waxba ka bedelin. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier